tababarkan oo muddo 6 maalmood ka soconayay magaalada Galkacay ee xarunta maamulka galmudug loona qabtay 4 gobol oo kala ah Shabeelaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug kaasi oo lagu baranayay maamulka garsoorka iyo macallimada ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Galkacay munaasabada xiritaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka galmudug iyo xubno ka socda xariirka kubada cagta Soomaaliyeed dhalinyaradii loo qabtay tababarka ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideysteen isla markaana ay gaarsiin doonaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kala yimaadeen xiritaanka tababarka ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay xogayaha xariirka kubada cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Suciid Carab isagoona ku booriyay ka qayb galayaasha in wixii ay barteen ay gaarsiiyaan gobolada iyo degmooyinka ay ka yimaadeen inaan ku darsado dardaaran aan siinay dhammaan gobolada ka qayb galayaashooda waxaan u malaynayaa waxyaabihii aan baranay waa iska warbabnaa maanta u dambaysay waa la wada dardaarmay qayb kasto saddex galaasaa lagu kala jiraa filaya macalimiina tababarada bixinaysay kulli dardaaran isku mid ay bixiyeen wixii la bartay gobolada ha lagu celsho ha lagu celiyo degmooyinka ha la gaarsiiyo dhalinyarada wixii inta lagu bartay waqtigii aad beerdaraysay qarashka baxay iyo effortigii la bixiyey ha ku noqdaan dadka ku noqdaan yaa noqonay wax kale aa haysato yaa noqonay wax micnaha aad u soo doonatay inaad dharka gashato keliya ha noqoto wax adiga aad qaadatay unoo gudbinaysa walaalkaa kale ee gobolladii degmooyinka ay tuulada ku joogo sidoo kale rag keliya kama soo qayb galay siminaarkan waxaa jira gabdhaan kala soo qayb galay saddex gabdhooda siminaarkan waxaa siminaarkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqalaha iyo dhalinyarada ee maamulka galmudug Saadiq Daahir Mire isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay tababarkan lagu qabtay deegaanada maamulka galmudug wuxuuna xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu ka codsaday inay sii laba jibaaraan tababarada ceenkan oo kale shaqadeeda aad iyo aad ayaan barnaamijka ugu baahnaa waan la ogonaa hadalkii kolay misal koodi kara oo aad iyo aad u faraxsan yahay farxad darteed waxaan ka baqayaa hadallada inaan gagafo yara la hadal waa farxadii ugu weynaa maanta soo qaatay dhalinyaraan arkay bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii waxbarashadoodii oo run ahaantii ka yimid deegaano badan saad ogtiin baa waxaan iska labaatan sameyna qurbajooga waa arrintan aad baan si gaar ah ugu weyn tahay inaan arko deegaanka Soomaaliya kusoo noqdo oon arko dhalinyaro federation oo isdhexgal leh oo bulsho ah oo sidan isku taageersan iskuma timid waxaana keliya tahirgelin kara xilliga kubadda cagta barnaamijkan oo runtii kii garowe kii kaalkacyo mid meel kastana diyaar u ah meel kasta ku jira ma diyaar u ah in la tagaa anagu meel geli karnaa laakiin waxaan goodaa xiriirka kubadda cagta waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa aad iyo aad uga maanayaa xiriirka kubadda cagta inay barnaamijka sii wadaan anagu waxaan dhalinyaradii loo qabtay tababarka ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideysteen isla markaana ay gaarsiin doonaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kala yimaadeen kasoo qaybgalkiina waa muhiim marka waxaan dhahayaa hal dardaaran baa siinayaa aan dhahay laba dardaaran dardaaran koowaad waxaan siinayaa barnaamijkan dadka kasoo qayb galay barnaamijkan dadka kasoo qayb galay waxaan kula dardaarmayaa waxbaad barateen wixii aad barateen maahan inaad guryihiina kula laabataan waxaa la rabaa inaad bulshadii aad ka timaadeen inaad kula laabataan oo aad muujisaan waxqabad dhaba oo gobollada aad ka bedeshaan sida hadda ay yihiin hadda ku aniga ku hadlayo codkiiraan waxaan tacsiin dareenaa dhammaan Soomaalida iyo waliba sportiga mas-uuliyiintii ka geeriyootay waxaan leeyahay inaan Ilaahay raajicoon waana meel loo wada socdo Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo waxaan halkaa la kulmay waxyaabo badan oo wanaag ah waxaan ka soo kacay guriga hooyaday ilmaha in aan heliya ammaankan ama nabadda inuusaan isdhexgalkaayo islaankan bise waxaa aad iyo aad umaynaa wasiirka sportska ma isku soo abaabulay inuu iska horkeeyaan dadkan intaas kadib ayaa xubno ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug waxay booqasho gaaban ay ku tageen garoonka Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo xilligan dayactir ay ka bilaabeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyagoona soo indhindheeyay qaybaha uu ka kooban yahay garoonkaasi waxayna si wada jir ay u sheegeen madaxda maamulka galmudug iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay iska kaashanayaan sidii loo dhisi lahaa garoonka Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo dayactir la'aan xoogan uu ka muuqdo libin cajiib xaajii tv ga somaliset gaalkacyo